asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaan tiimba meel kastaa daafaha dunida ka joogtaan. halkan waa telefishinka star xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa. daawadayaal ku soo dhowaada war wixigayga soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. warkana waxaa idinla socodsiinaya haddii allah awoodala uu raalli ka noqdo anigo ah maxamed faarax bile. qodobada wararka star t v ugu door kora onlina waxaa ka mid a: guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana si ballaadhan u soo dhoweeyey taageerayaasha xisbigiisa. wasiirka waxbarashada Soomaalilandna waxa uu fariin u diray waalidiinta iyo ardayda u fadhiisanaya imtixaanka sanadka oo maalinta sabtidaasi rasmiya u bilaabmi doona. barasaabka gobolka Togdheerna waxa uu ka xog waramay dil ka dhacay degmada Gumbur Libaax oo ka tirsan gobolka Togdheer. mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada Qoryaalena waxay dhaliilo u soo jeediyeen maamulka degmadaasi. ururka wadaniga Ayora oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday baratay kulliyada kala duwan. daawadayaal, qodobada wararka caalamkan aynu ku haynana waxaa ka mid a: Maraykanka oo soo saaray shuruudo cusub oo lagu gelayo dalkiisa, iyo sidoo kale kumanaan Itoobiyaana uu ku xanimo gudaha dalka Sacuudiga. daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka Star TV ugu doorka roon leh, balse inta aanaynu u gudagelin qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada qadar xayaysiisa.